Waraaqada Kaari Cuno oo ka mid ah qorayaasha gobolka Togdheer oo wareysi gaara siinayay TV-ga Badda Cas 24 ayaa waxaanu wax ka weydiinay xeerka kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyay la isku maandhaafsanaa. Xeerkana dee kulli waad eegtay, isha waad marisay, calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenni Maxamed ayuu ka hor imanayaa, uu dembiileba ka dhigayaa sida culimadu caddeeyeen oo sharcigiisii ka hor imanaya. Marka mar hadduu Islaamku ka hor yimi, waa in xukuumadduna laashaa. Beryahan u dambeysiinaya waxaa jira bulshada inta badan, waxa marka si caadiyo filosofiyada cabirayaan, haddaad doonayso bulsho inaad burburiso, saddex meelood baad ka ataagaysaa adigoo aan militari iyo ciidan kaaga dhiman. Waxaad aad ka weeraraysaa saddex xaaladood: dhaqanka, diinta iyo dhaqaalaha. Marka waxaad moodaa iminka in laynaga soo galay xaggaa ururada horkacayay horboodayaani waxa weeye bulshadu dadka u nugul baa laga galaa, haweenkii caruurtii baa laynaga soo galay. Oo waxaa lagu xisaabtamay marka haweenkii caruurta laga soo geliyo hal fac ama hal generation in ay midhaha dadka kale ay soo baxaan ee cadowgaaga ahi ay tahay in lagu nasaxo oo xeer kaloo sharciyan waafaqsan la soo saaro, madaxweynuna kan hore ku laalo. Sidoo kale qoraa Khadar Kaariye ayaa ka hadlay Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay isku mari la'aayeen saddexda xisbi qaran qaababka dambe ee doorashooyinka loo galaayo, halka ay asxaabta qaarkoodna taagan yihiin in la beddelo komishinkaasi. Ayaa waxa uu ka hadlay afkaarta isagu ka aaminsan yahay Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland. Markii laga hadlayo Komishinka Qaranka, Komishinka Qaranku waxaynu ognahay doorashadii iminka ugu dambeysay markaynu soo qaadano simbali wax kaleba soo qaadan, dee sawira iyo fiidiyoyo iyo markhaatiyaba waa la hayaa dembiyadii ay galeen. Mushkiladda jirtayna waxa weeye dadkeenna qofba siduu doono intuu sameeyo aan xisaabtanba jirin. Marka mar haddii dembiyo loo hayo maba ahaba waqtigan xaadirka in laisweydiiyo komishanku ha joogaan iyo yay joogin, waa in shaqada laga qaadaa, maxkamad la soo istaajiya, lala xisaabtamaa. Komishanka waxaad ku eedaysay in ay sameeyeen faldembiyeedyo, faldembiyeedyadaasi aad sheegtay, maxaad adigu wax caddeyn u haysaa? Waa su-aal wacan horta Maxamedow, laakiin marka caddeyn la doonayo waxaynu haynaa sawiraa la hayaa, fiidiyoyaa la hayaa, khaladaadkii sameeyeena waxaa la hayaa, iyo kale witness waxaa la yidhaa markhaati, markhaatiyaal baa la hayaa, dadkii goobaha joogay, saraakiishii ka shaqaynaysay doorashooyinka. Allah khayr ha siiye inaan isxilqaamay oo kalaa la hayaayo Cabdirasaq Teer weriyaan u malaynaya inuu yahay fiidiyo uu soo bandhigay, dee waa life, waa dadkii oo hadlaya khaladaadkii. Waa toddoba xubnood, toddobada xubnood xukuumadda ama xisbiga talada haya kulmiya, shan buu keenaya, shantaa markuu keeno xisbigii mucaaradka, labadii xisbi mucaaradkaana mid iyo mid bay keenayeen, halka cadaaladba kama jirto. Shantaasi waxay sameeyaan bay noqonaysaa. Marka distoorkan waxaad moodaa in hal qof isugu talagalay ama uu qof waliba intuu doono ka isticmaalo sida xanjada uu yaho, kolba halkii loo jiido uu dheeraanayo. Ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay hadallo uu ka jeediyey jaamacadda Burco ka madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile, oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen ardayda jaamacadda Burco iyo bulshada gobolka Togdheer. Tooyada wuxuu inoo sheegay inaan xukuumaddeenna wax qorsho waxbarashada uga yaallaba aanu jirin, ummadduna Maxamedow markay bulshadu korayso tira ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan waxay u baahan tahay qorshe cad oo loo dhigo ugu yaraan 5-year planning oo kale. Dalna kuma jiri karno, ummadna kuma jiri karto mila awaal ama qof seexday oo soo toosay wax raayigiisa ku soo dhacay, waddan kuma noolaan karo. Wax walba in qorshe cad laga lahaado. Marka inanka wuxuu ahaa, baan filayaa agaasimi guud ee madaxtooyada in Cali Bile la yidhaa, baan filayaa waa gacan yaraa ina biixi. Wuxuu inoo sheegay in meeshan ay siiro tahay oo aan wax qorshiiba uga welin waxbarashada. Marka inankuna uu mahadsan yahay xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay qorshe cad ka yeelato. Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24, Burco.